wasaaradu waxa hadda ognahay dhowr boqol waaye dhowrkaas boqol qoyskii ugu yaraa waxay dhigteen boqol kun adigu ku xisaabtan xisaabi intaan ognahay oo dhowr boqol ah oo qoyskii dad badan waxaa jira xitaa samaysteen laba boqol oo kun saddex boqol oo kun dhigteen oo isdhahayaan guri hadduu toddoba boqol oo kun saddex boqol oo kaash haddaa dhigtid saddexda boqol oo kun sahlaa ku bixine laakiin kan guriga ka gadaay wuxuu ogyahay inuu faamiliga iskuul u deynaynin guriga وهدي شن كن بيش كله هالشيء صدق بلوت بعد إيه دهاي توني شن كن كير توني شن كن إنتي كيري أنت ما كيري سلاو بلوت جدو جرو والوز كريني مركا سمع على ده حكوبه وابينا ولا ليه لو جوجي أهين كان شيخ دهاي كيب كنترول فور دير حلال واي أسيف هدهاي جوجي خيانة عودي وحبس يا جلي ريل استيت بنت شيء عيو ودهاي جرو أن إيزي كل إستا جوجي حبس يا جلي أرين ده نادف فدرال كاسو جلي والله جوك ما أهن جوجي gabdhaha soomaalida maasij u diraya guryahan qaaliga oo qaadanaysiin wayna awood u lahayn oo isugu faanaysaana joojiya keith ellison oo ah xilaalyaha gobolka minnesota iyo madax ka socotay hay-adda cfpb ayaa sharaxaya in soomaalida laga doonayo in ay dacwad usoo gudbiyaan marka ay xaaladani qabsato hey my name is keith ellison i'm the attorney general for the state of minnesota I'm Rohit Chopra. I am the director of the Consumer Financial Protection Bureau. We're here today at a field hearing called by the CFPB to talk about contract for deed, what your rights are, and how you can make sure you protect yourself and your family.